wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in maanta halkaasii uu dagaal ku dhaxmaray ciidamada kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalkan oo bilowday barqadii maanta ayaa la gareeray khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay, hase yeeshee waxa la soo sheegay in dadka magaaladu ay halkaasii ka qaxayaan oo ay ka baxayaan. Haddaba si aan u faahfaahin dheeraad ah uga helno, waxa haatan khadka magaalada Muqdisho si toos ah ugu jira wariyaha BBC-da Ibrahim Maxamed Aadan oo wararka dagaalka Mudug ka socda la socda. Ibrahim, maxaa ugu dambeeyay? عبد الرحمن بدان ولي رصاصتا إيا مدافيع دا والاقا مقليا قيبا بادان او كميدا مقالادا قال كعيو حرون تقبل كمودوك دقيقة دا كوهر اوان تلافنكا كلا هادلي قال كعيو دادكا جوغا وحان تلافنكا كمقليا رصاصتا إيا مدافيع دا كدا عيسا قال كعيو dagaal kan wuxuu soo bilowday barqanimadii maanta wuxuuna ka bilowday duuleedka galbeed ee magaalada Galkacyo halkaas oo dhowrkii maalmo ay ugu dambeysay ay isku warfadhiyeen ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug dagaalkan wuxuu bilowgiisii soo bilowday maalinimadii Jimcaha ahayd ee la soo dhaafay markaas oo iskoorimaadku isla meeshaas ka bilowday hayeeshee toddobaadkan si goos goos ah ayuu uga dhacay aagaasi dadka deegaankuna qaybo badan oo kamid ah Galkacyo way isaga baxayeen inkastoo maanta dagaalkii ugu cuslaa toddobaadkaas uu dhacay barqanimada ayuu dagaalku bilowday galinkii dambase gudaha magaalada ayaa madaafiic ay ku dhacaysay xaafadaha Waqooyi iyo xaafadaha Koonfureed saraakiisha caafimaadka isbitaalada magaalada Galkacyo ee labada daamood ku yaala waxay ka hadlayaan dhaawacyo la gaarsiiyey isbitaaladaasi laakiin tiro rasmi ah ilaa hadda Cabdiraxmaan lama sheegin sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan inay dhimasho jirto laakiin xaaladdu waxaad moodaa inay weli akiran tahay oo madaafiic ay dhacayso inkastoo xaafada kale oo magaalada ka mid ah ay degan tahay Cabdiraxmaan waan gartay Ibraahim ka waran iyada magaalada aad baa looga qaxayaa baa la yiri dadkii magaalada deganaa xaggee u qaxeen xaalkoodu waa sidee toddobaadkan oo dhan dhilada colaadeed Galkacyo way ka taagnayd dadku markii horeba in badan oo kamid a way ka baxday Galkacyo oo waxay tageen tuulooyinka iyo degmooyinka kale ee ku dhowdhow Galkacyo laakiin waxaad moodaa inay maanta xaaladdu ka duwan tahay sidii hore maadaama madaafiici ay ku dhacday gudaha magaalada waxay keentay in dadkii ku haray magaalada in badan oo kamid a ay baqdin qaadaan oo ay ka cararaan marka Mudugna waxaa hadda ka jira jilaal aad u kulul iyo abaaro deegaanka laga soo sheegayo biyuhu way yaryihiin kulka cadceedu aad buu u daran yahay maalintii marka dadka xataa dibadda u baxay sida ay biyo u heli karaan aad baa looga deerinayaa iyadoo miyiga fog iyo degmooyinka fog ee gobolka Mudugna abaaro xoog leh dhowrkii toddobaad ugu dambeysay bidhaan oo laga soo sheegay wararka ka imanaya magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta mar kale dagaal dhexmaray ciidamada ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland oo horey marar hore ugu dagaalamay magaaladaasi dadka ku sugan magaalada Galkacyo ayaa inkasta oo cidda weerarka dagaalkan lahayd ilaa haatan aan si rasmi ah loo xaqiijin haddana waxa ay dadka ku sugan Galkacyo ay sheegayaan in ay ku baraarugeen rasaas culus oo magaaladaasi haraysay haddaba dhigisyaal si aan u ogaano haddii uu jiro khasaare ku soo kordhay dagaalka Galkacyo waxa haatan khadka telefoonka ee magaalada Galkacyo si toos ah ugu jira wariyaheena Cabdiwaxid Macalin Isxaaq Cabdiwaxid dagaalku ma socdaa mise waa u joogsaday aada u maqantaa colaad maqnimadii saddexdii maqan kadib ayaa dagaalku istaagay xaaladda caawa Galkacyo waa ay degan tahay mana jirin wax dhexdhexaadina oo dhinacyada loo kala sameeyo ama loogu kala dabqaaday dagaalka lagu joojiyey dagaalka iskii ayuu u istaagay salaaddii maqrib cinabkii kadib maxaa ku soo kordhay khasaarihii dagaalka inta la xaqiijiyey dhimashada goobaha caafimaadka ee la gaarsiiyey tirada waxa ay kor u dhaafaysaa ilaa 7 ruux oo dhimasho ah dhaawacana waxaa la iigu waramay in ilaa ku dhawaad 15 dhaawacyo ah la kala geeyey isbitaalada magaalada Galkacyo labadeeda qeyb ee Koonfurta iyo Waqooyiga jawiga guud ee magaaladu habeenkan caawa waa sidee goobtii lagu dagaalamay ayaa dhinacyadii diriray ay weli isku horfadhiyaan xaaladda magaaladu waa ay degan tahay inkastoo dhinacyadii weli diriray ay isku horfadhiyaan dadka magaalada ayaa horey uga baratay hayeeshee tiro yar oo ku harsanayd ayaa mar kale dib waxay u bilaabeen barakac kadib markii maantii dagaalkii xoogganaa ee laysu adeegsaday dadka iyadiisa kala duwan uu ka dhacay magaalada ma jiraan wax dhinacyada loogu kala badqaadayo odayaasha iyo culimada gobolka oo horey kulan u yeeshay islamarkaana baaqyo soo saaray hadda waxaad moodaa inaysan weli arrintan ka hadlin balse waxaa jira in dhinacyadii diriday ay weli boodihii isku hor fadhiyaan xaaladda sacaawa waxay Galkacyo tahay mid mugdi ah oo dagaaladii saameyn xoogan ay ku yeeshay.
مقبول